degmada kalabeyr oo hilaadi 40 km dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada laascanood ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka kaas oo soo ritay dad tiro badan oo ku noolaa deegaankaasi isla markaasina ay jilcisay abaartii darneyd ee soo martay guud ahaan gobolka sool kormeer ballaaran oo maamulka gobolka soolka degmada laascanood saraakiisha qaybaha booliska iyo militariga gobolka sool ay subaxnimadii saaka ugu gurmadeen degmada kalabeyr si ay xoogaa lagu noqdaan xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankaasi ayaa ay ku booqdeen isbitaalka degmadaasi oo haatan la daalaa dhacaya baahi caafimaad iyo dadkii xanuunsan sida uu sheegay maamulka isbitaalku. Maamulaha isbitaalka ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee degmada isagoona sidoo kale uu kelmad ka soo jeediyay maayarka degmada kalabeyr. afartii wiil ugu dambeeyay 500 buu kor dhaafay dadka bukaanka shubanka u soo jiibsaday halkan nasiib wanaag dhimashadu ma badna marka loo eego sida dadku u imaanayo aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda soo booqatay waxaana leeyahay hadda ka hor ayay ahayd inaan soo booqataan kolley itaalka iyaga waa urordanaa gurmadkana soo gaadhay ee xagga mataqaanaa daaweynka shubanka wax badan maaha gobolka annagu de kolley waa gobolka sool iska warhaynaa way noo yimaadeen waana soo booqdeen hadda ka hor isuduwaa caafimaadka iyo shaqaale badan caafimaadka madaxa dhabaniyo jooga kolley wixii ay xaabxaabi karayeen way noo keeneen maxaa doktorku hawsha tan caafimaadku heerka ay maraysaa waa heer aada u adag ilaahayna fududeeyey ummadda dhicitaankeedu waa sidaa uu sheegay doktorku iyo aada bay usoo dhacday u adag oo adag gaadiid degmaduna ma jiro gaadiid caafimaadkuna ma jiro labadaa qodobbaa isbarkan degmadu gaadiid male oo gaadhigeedii waa gubtay caafimaadkuna gaadiid ma bale marka haddeer isku meel baanu ka taaganay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaasha qaybaha booliska iyo militariga oo si wada jira ugu gurmaday dadka uu xanuunkaasi haleelay maayarka degmada laascanood iyo sidoo kale barasaabka gobolka sool. waxaanu halkan maanta u nimi in aanu dadweynaha reer kalabeyr ee xanuunkan shiyoonbiyoodku degmada kalabeyr uu ka dilaacay inaanu dhibta la qaybsanno inaanu xaaladooda ogaano iyo waxay ku sugan yihiin in muxuu ahaa wixii aanu tari karno iskaba yaraada in aanu tarno xaaladda aan halkan kula kulannay waa mid aada iyo aada dayro u leh xagga caafimaadka. markaan ugu horeeya xagga caafimaadka waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka in dhakhtarkan lala soo gaadho dawo degdega oo xanuunkaa shubanbiyoodka wax lagaga qabto iyo in wasiirku xil gaara iska saaro degmadani se u heli lahayd gaadhi ambalaasa. magaaladan maanta aan soo booqanay oo aan u nimi xaalad caafimaad oo ka jirta awgeed waxa weeye degmada kalabeyr waxa weeye cusbitaalkan waxaa soo maray oo la keenay ilaa 500 baa lasoo dhigay oo bukaanka shubanbiyoodka ah. waxa weeye degmooyinka ku hareereysan iyadana sidoo kale hawshaasi uga socotaa hadday tahay dhumay dabataag iyo dhanka baadiyahaba. intii hadda aan joognay cusbitaalka aan ku sugnayn 5 qof baa lasoo dhigay. waxaan maya 10 daqiiqo ma gaadho intaan joogin 10 daqiiqo 5 qof baa lasoo dhigay. waa xaalad masuuba oo aada u weyn. arrintaa waxa weeye waxaanu soo jeedinaynaa in qaranka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay u soo gurmato degmada kalabeyr oo ay tuulooyin badan hoos yimaadaan dad aada u ballaarinna ku nool yahay oo hadda ka bilaabmay ama muddoba jiray waxaad moodaa inuu kor u kordhaayo. waxay u baahan tahay in gurmad heer qarana lala soo gaadho halkan. annagu ciidan qaran ahaan ciidanka qaranka ugu ballaaran baa jooga degmada kalabeyr. baahida ugu khatarsan ee imika halkan ka muuqatana waxa weeye gaadhigan ambalaaska gaadhi ka badan in la helo weeye. hal gaadhi kuma filo halkan, ilaa 2 gaadhi ama 3 gaadhi in la helo oo heegan ku noqda tuulooyinka kale ee degmada hoos yimaada iyo qaar halkan isbitaalka heegan ku noqda in la helo loo baahay. kalabeyr waxay bays u tahay degaan fara badan oo ah xagga hawdka ah, waxaana hoos yimaada tuulooyin aada u fara badan. in dhoweydba xanuunka shubanbiyoodka waanu kaga warhaynay, waanu ku ogeyn, waanu kula tacaalanay. last weekii ama 3 cashi ugu dambeysana halka waxaan u soo dirnay wasaaradda caafimaadka oo heer gobola iyo hay-ada fara badan la socday. wixii kraankooda ah ee daawana way keeneen. waxaa laga joogaa hadda waan umalay intii ay ka soo maqnaayeen 3 maalmood. waanu ka warhaynay, xoogaanna waanu nahay. haddana marka 3 xanuunku sii bato
ويفيعنتها إن الحوقال نقطة أنت على صوم مدحه أو إلى أيه مامرك هير جبر يهير دقمة ويسراكيش إذا مدح ويكف لي وين أما وي متقع على درين كل وسي وين غير أنت كي ما سمعش قال كي جاء جوجو ولا هان أقول دي الله هرب منه هذه تهذه جوجو كتشوجة يا هذه تلوك ننجويس كبا إن شاء الله تعالى وانو در در قرين دورنا هذا أنا واحد من المهنة سيدنا النجو ودمياش واحد سنين أرتبط صايعة waxaan hadda aanu sidnay oo kanta kartoona biyaha ee saafiga ama meel saxda iyo waxaan isnay 80 kilo timir ah murid ali star tv laas aanad